Hukumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa soo dhaweysay talaabada dawladda Mareykanka ee ciidamadeeda kaga baxaysa Soomaaliya, sidaasina waxaa lagu sheegay war saxaafadeed maanta ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, kaasoo u qornaa sidan: go'aanka ay dawladda Mareykanka ee ciidamadeeda kaga baxaysa Soomaaliya waxay fariin adag u tahay dawladda gobolka Geeska Afrika inay ku filaadaan amaanka dalalkooda. Waxaa kaloo warmuusiyadkaasi lagu sheegay in Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku naaloonayso madax bannaani soddonkii sano ee u dambeeyay oo ay samaysatay dawlad dimuqraadiya oo buuxisa shuruudihii dawladnimo looga baahnaa, isla markaana ay leedahay ciidamadii ammaanka, hay'adihii qaabilsanaa isku xukunka sharciga iyo kuwii cadaaladda. Warmurtiyeedka wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu intaasi ku daray in Soomaaliland ay dhulkeeda iyo baddeedaba ka hirtay argagixisada iyo budhcadbadeeda, iyadoo badaha Soomaaliland ay mari karaan maraakiibta Mareykanka iyo kuwa caalamiga ahiba. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay iftiimisay in xukuumadda Soomaaliland ay soo dhaweynayso fursadda lagu sii xoojin karo iskaashiga Soomaaliland iyo Mareykanka, gaar ahaan taabagelinta dimuqraadiyadda, kor u qaadista suuqa xorta ah ee dhaqaalaha, iyo ilaalinta halisaha ka dhanka ah mandaqada, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka.